Ra'iisul Wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa maanta u ambabaxay dalka Qatar, waana safarkii ugu horeeyay uu Ra'iisul Wasaaraha dalka dibadiisa uu ku aado. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixin muurtaas ku saabsan dhammaystiraysa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa tan iyo markii la magacaabay safarkii ugu horeeyay maanta uga ambabaxay Qatar, halkaasi oo uga qayb galayo shir caalami oo ka dhici doona dalkaasi Qatar. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu waday horumarin dhanka arrimaha bulshada ah, isla markaana isagoo kulamo kala duwan la qaadanayay dadka qaba baahiyaha gaarka iyo biliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ku haysata gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu waday dardargelin ku aadan dhanka xukuumaddiisa, isagoo maalin waliba booqan jiray qaar ka mid ah xafiisyada golihiisa wasiirada. Waxaana uu maanta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay ugu ambabaxay safar dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay in uu halkaasi kula soo kulmi doono madaxda ugu sareysa dalkaasi, isagoona kala hadli doona arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, Africa Cable TV, Jowhar.